بسم الله الرحمن الرحيم. توقينا المانتا وحان كسي بلابي عشر كينا برتي محاكو لاداي لا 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 اللهم صل على محمد. لا اسكتش والكا محاكو لاداي فاكسينكا مكا بوس بيدياتريكا ادولسنتكا يا ادلتسكا با فاكسينيسكا كلا دي دواني محاكو لاداي لسينا يو هورتا عاديين وي كلا دي دوينيين فاكسينيسكا محاكو لاداي دنيدو أي قاربة استعمالها ويكل دوينهين مركا إنك قبل the most common one بينو إيجنا مركا تيبل كم واحد كارك دون تان مركا لسه ودك تان بارك يعني لسه ودري إيميج كان يعني لسه ودري جوجل ستور كا بلاي ستور كات لسه ودك تان كاسا سيفي عن ذي خشر حياة نم قاعدين تصار هان سواق هذا إنه هيباتيتس بي جاس ومكا ديت كهار كم حوالي يعني أيج كوا قف عمر كل شو زيرو أيج هو يهي إلا يه 15 مونس شن يه طوام بلاد إنت أو قاعدايو مكا هيباتيتس بي دو كله بيرس كا الله بلعب ون دوس كا ون مونس يه تو مونس مركو كيرانو وحلسيا سكن دوس كا تير دوس كيسا وحلسيا الحاد إلا إنتو كرويو شن يه طوام بلاد إنت أو دحايسا أيا تير دوس كنا أو qaata saasane wadana marka rota virus qof kale virus dose kiisa waxa la siinayaa qofka tomos marka uu jiro second dose kiisa waxa uu qaadanayaa force mos marka uu jiro maxaa ku raadayay dose 3 kiisa ma laha diphtheria tetanus ka iyo acellular pertussis ka oo AP loo soo gaabsanayo DTAP waxa la siinayaa less than 7 years todoba sanadood ee ciyaarka ka yar فيروس دوسكو غور مقادنا يا لاو بلود المهير مركو وجو ايا لاس كوغو دريا او كونجو جيت كاني او وخي يو اسكو دخ جيره سكند دوس كان خيلغا سو قادنا يا فورموس تي دوسكو خو قادنا يا 6 موس مركو وجرو فورم فورس دوس كان وخو قادنا يا مركو وجرو ما كان كورادا يا شن يا طبن بلود اتش اي بي جا اما هيموفيلس انفلونزا تايب بي isna mid walba aad iga arkayaa marka nimo kookal conjugate marka waa easy qofku sharaxaad badan oo kale ma soo kordhinayso waxa xagan kugu qoran waxa weeyaan vaccine-ki iyo maxaa ku raadaya waqtiga uu maxaa ku raadaya qofka loo biyaabayo ama maxaa ku raadaya la siinayo ayaaba maxaa ku raadaya meesha kugu qoran okay halkan waxa ka sii bilaabmaysa 18 bilood ilmuhu markuu gaaro ilaa iyo 18 jir HK soo gaarayso hepatitis B do kale waa tier dose kiiba oo bilaabmaya waxa ku jiraa ay 18 bilood marka uu jiro marka hore goor ma loo soo bilaabay welcome hepatitis B first dose second dose iyo tier dose kiis iyo ilaa 18 bilood si socday ilaa 18 bilood oo qaadan karaya okay kiyaan oo hayn marka horena less than 7 years force dose kiisu waa kan wuxuu bilaabmayaa 18 bilood markuu jiro dose kiisu shanaad wuxuu bilaabmayaa 4 sano ilaa 6 sano ilmuhu marka uu jiro gibi marka waxa ka hagaagooda muqla waa vaccines ki kala duuna ee uu qaadanayay ilmuhu iyo xilada uu qaadanayo marka hadaan rabto inaan si fiican u soo eegto waxaan ku raadayaa waa inaad aad la soo degtaa appkaasi aad la soo degtaa intana waa inta kasii sareysa age-ka maxaan ku raadayaa u dhaxayna sab maxaan ku raadayaa hukamiyaa 19 jir iyo wixii ka sareeya goor ma la soo saareena 2020 sanadkan ay ku dhex jirno ayay update gareeyeen maxaan ku raadayaa programkan ay soo saaraan laba bilood ka hor oo kaliyaaba weeyaan meelahaasi ayaa shaxdan dejiyeen marka app-ka halkaas ka soo download gareysanaysa waa CDC download scheduled app marka ku dhufato automatically buu ku geeniyay hadii kale mobile-kaaga gal deedna ku qor maxaa ku raadaya national immunization schedule CDC calaamada xaqdimo ka raaci CDC deedna table kan ku soo dhigaya vaccine-ki iyo age group-ki dadka xiligay maxaa ku raadaya qaad qaadanaya imika influenza inactivated kaasi iyo RIV-ga waxa uu qaadanaya hal dhow soo kaliya annually sanadkiiba age ku doonaha haado ka alaas ka soo akhrisan doonaynta xagan hoosana wixii mid walba sharaxadiisa waa halka kuugu dhigaya yaani hemophilus influenza type B vaccine kan waxa uu yahay hepatitis A gu waxa uu yahay ruudka cimilaha laga siinayo waxa soo dhanba hepatitis B ga mid kasta oo uga baahan tahay sharaxadiisa dheeraadka ayo dhan maxaa ku raadaya halkan aad ka heli kartaa
kuwani nagu dhigan doono iyo kuwa kaleba. Markaas in badi teeburkaasi waad la soo degaysaa adana iska maxaan ku dhahdaa ee akhrisan doona. Marka waxaan toos u bilaabi doonaa commonly used vaccines. Vaccineska caanka ah ee dunida badanka aadka looga isticmaalo waa BCG-ga, MMR-ka, DBT, varicella vaccine, typiska hepatitiska oo ilaa ABCDEFG-ga, booliyada oo iyadna laba nooc noqon doonta, rabieska iyo pentavaccine. Pentavaccine-ku isaga dhowaan baa lasoo saaray. Pentavaccine-kaasi waa shan vaccine oo la isku daray ayaaba la isku odhanayaa marka pentavaccine, waana ka dalkeena inaga laga isticmaalo. Pentavaccine-kaasi waa ka ugu kumansan ee maxaa ku dhahdaa ee laga isticmaalo. Marka waa shan isku jira, shantaas oo kale ah DBT waa difteria, bertosis iyo tetanus, saddexdaasi iyo maxaa ku dhahdaa hepatitis B iyo HIV oo ah hemophilus influenza type B, shantaasoo conjugate la isku daray ayaa badanka iminka dunida aad looga isticmaalaa oo la siiyaa hooyada iyo dhallaanka. Haddaynu eegno kan koowaad ee BCG-ga oo loo soo gaabsaday Bacillus Calmette-Guerin, vaccine-kan waxaa loo isticmaalaa in lagaga hortago TB-da iyo leprosy-ga labadaba. Waxa weeyaan waa freeze form oo waa powder, waana life attenuated vaccine oo vaccineskii life antigen-ka ahaa. Vaccine-ka shaqadiisu waa saa soo sheegnay, waxaa lagaga hortagaa TB meningitis iyo miliary TB iyo leprosy-ga. Aduba TB-da iyo leprosy-ga baa lagaga hortagaa. Wuxuu shaqeeyaa ilaa 20 sannadood. Marka waxaa la ansixiyay taariikhdu markay ahayd 1331 ayuu ninkaasi soo saaray. WHO-na way approve gareysay in vaccine-kaasi uu shaqeynayo. Meelaha qofka laga siinayo ruudka waxaa ka mid ah intratermal, inuu qofku ka qaato gacanta murugeeda xagga sare, muruqa gacanta xagga sare inuu ka qaato. Syringe-ka lagu siiyaana waa nooca la yidhaahdo Omega Microstat 26G syringe. Wuxuu side effect kaga tegayaa markuu qofka lagu mudo PUS, people ah papule after 2 weeks, in meeshii ay xanuunto alsar inay sameyso iyadna 4 weeks kadib, scar nabar dhibic yar I don't know kuina la talaalay kulay gacantooda xagga sare way isku arki karayaan, muruqa gacanta xagga sare meel yaroo gutaanayo nabar noqotay oo talaalkii uu kaga tegay. Waa BCG-ga complication waxa uu yeeshaayo keliya maxaa ku dhahdaayay inuu sameeyo prolonged severe ulceration, inuu qofka uu ku keeno nabar de yacni xanuun oo joogto ah, iyo inuu ku keeno osteomyelitis oo iyaduna ah maxaan ku dhahdaa infection ku dhacaya boniska lafaha iyo meelahaasi oo kaadarka soo shapekiisii bowdartii uu ku jiro, bihii yaraaye lagu qasaya saaliintii, syringe-ku nooca uu yahay, intaba kuwa halkaasan image kaaga muuqda. Dosage-ka hadduu ilmuhu ka yaryahay 1 bil waxaa la siinayaa 0.2 ml, hadduu ilmuhu ka weyn yahay 1 bil 0.1 baa la siinayaa, hadduu ilmuhu ka yaryahay 1 bilna waxaa la siinayaa 0.05 ml. Waxaa la sheegaa iminka ay soo saareen last 2 weeks researches ay sameynayeen niman fara badan oo America iyo Canada iyo wax ka qoray, waxay soo saareen ay xaqiijiyeen BCG-ga wadamada isticmaala talaalkan BCG-ga ama lagaga hortagayo leprosy-ga iyo maxaa ku dhahdaa TB-da xanuunkan iminka jira ee COVID-19 dunidan uu saameeyey. Wadamada BCG coverage-ka sameeyey, yacni aanu xanuunada aan laga helin TB-da iyo leprosy-ga iyo dalkooga aan laga helin, maxaan ku dhahay national coverage of immunization sameeyey, yacni si guud u wada talaalay population-koogaasi, in ay 5 times lower than the risk of mortality and morbidity of this COVID-19 disease, dhimashada iyo xanuunka qaadistaba 5 jeer bay ka hooseeyaan marka la barbar dhigo wadamada aan isticmaalin BCG vaccine-ka. Yacni wadamada BCG vaccine-ka isticmaala waxay ka hooseeyaan wadamada aan isticmaalin 5 jeer bay ka hooseeyaan xagga dhimashada iyo xanuun qaadistaba. Wadamada marka universal coverage-ka sameeyey waxaa ka mid ah India, waad eegi kartaa
India maxaa ku yiraahdaa vaccine-ka halku ka marayo, ama xagga ma waan idinka tusi karaa halkan inuu ka eegi karnaa maxaa ku yiraahdaa bal schedule-ku coronavirus-ka inuu eegi doonaa bal wadamadan mid walba halka ay ka maraya xaggan aan idinka tusi karaa simply inay ka hooseeyaan baa aynu tusayaa wadamadan maxaa ku yidhaahdaa aynu ka sheekaynanaa inay ka hooseeyaan xagga dhimashada iyo xagga xanuun qaadistaba marka la barbar dhigo wadamada kale ee aan maxaa ku yidhaahdaa gaadhin imika. Tusaale ahaan halka India inoogu qor India total case ay haysataa dunidu waa maxay 71 bay ka haysataa, total deska ay gaadhay waa imisa? Waa 2000. Waa total deska ay gaadhayna waa 2000. Population-keegana waad garan kartaa inta uu yahay. Japan oo kale waa wadamada coverage-ka iyaguna gaadhay. Yes, Japan total cases-ka haysata waa 15,874, total deska gaadhayna waa 633, 633 qof. Brazil oo kale kamid ah wadamada BCG vaccine-ka maxaa ku yidhahdaa gaadhay. Yes, Brazil 196,000 iyo 11,006 dhammaantood way ka hooseeyaan marka la barbar dhigo wadamada kale ee ka population-ka badan. Maxaa ku yidhahdaa Nepal oo kala kamid a, Thailand oo kala kamid a, yes Thailand markasa total deskeedu maxay maraysaa only 56. Sri Lanka oo kale Sri Lanka 9 qof oo keliya ka dhintay markasa 9 people baa total less ay haysataa. Marka researchska soo saaray baa sheegaya maxaa ku yidhaahdaa wadamada coverage-ka gaadhay BCG vaccine-ku inay dhammaantood ka hooseeyaan hadday xagga noqoto xanuunka iyo hadday xagga noqoto dhimashadaba marka la barbar dhigo dee wadamadii kale ee qeyrkooda ahaa Yurub iyo Maraykanki iyo aan coverage-ka isticmaalin maxaa ku yidhaahdaa BCG vaccine-ka. Marka wadamadan imika aan ka sheekaynay Hindiya iyo Japan iyo Brazil iyo marka la barbar dhigo wadamada kale xagga health system-ka dee buur bay ka yihiin oo dee Maraykanka caafimaadku haysta iyo dhaqaaluhu caafimaadkiisa geliyo dee Hindiya ma geliso, Japan-na ma geliso, Thailand-na ma geliso, laakiin se maxay iyagu kaga horreeyaan BCG effectiveness xagga talaalka oo kale. Imika Hindiya oo kale waa talaalka wadamada ugu horreeya ka mid tahay. Contraindication is waxaa samayn kara oo xanuunkan yani riskid uu ku noqon karaa haddii lagu mudo BCG-gani maxaa ku yidhaahdaa immunodeficiency dadka biibulka ah difaacooga u hooseeya sida HIV-ga iyo dadka leukemiyada qaba ama lymphoma isku macnuun leukemiyada iyo maxaa ku yidhaahdaa lymphomadu waa kansarka ku dhaca maxaa ku yidhaahdaa bloodka ama bone marrow-ga sidoo kale inay generalized eczema oo isaguna noqonaya cancerun malignant disease weeyaan infective dermatosis oo isaguna ku dhacaya any change ku dhacaya maxaa ku yidhahdaa skin-ka layeriskiisii uu lahaa hypogammo globulinemia oo iyaduna ah immune system-ku inuu soo saari waayo gamma globuliniska hypo means lower gamma globulinisku immune system-kaagu soo saaraya very low ya deedna waxay sababi doontaa maxaa ku yidhahdaa antibody count-ku inuu noqdo isna lower oo number of antibodies-ku ay yaraadaan waxaanay sababi doontaa marka maadaama antibody-yadu jirka uu ku yaraaday risk of infection iyo inuu qofku u nuglaado inuu maxaa ku yidhahdaa qaado infection very sensitive buu ku yahay BCG-gu heat-ka ama light-ka haddaad soo saarto BCG-ga oo aad isticmaalin ilaa 4 saacadood you have to discard it waana tuurtaa ma isticmaali kartid mar dambe 4 saacadood hadduu dibadda yaallo waxaa weeyaan waa la iska tuuraya marka talaagada dee lagu qaadanaya marka fiilasha iyo waxaa la baxayo storagekiisu wuxuu noqonayaa marka 2 ilaa 8 centigrade in lagu kaydiyo. That's all about BCG vaccine. Here is polio. Sayn soo sheegnay poliodu waa 2 nooc oo waxa weeyaan mar ay noqoto oral iyo mar ay noqoto injected. Marka oral vaccine-kan isaga waxaa la yidhaahdaa maxaa ku yidhaahdaa magaciisa kaa la yidhaahdaa sabin vaccine life attenuated vaccine
typekiisu waa live attenuated vaccine, groupkaasu ku jiraa, magaciisa kale waxaa ladhahdaa Sabin vaccine. Ilaa 3 nooc oo kala duwan buu leeyahay: monovalent, bivalent, trivalent. Dhammaantood orally baa loo qaataa, afka qofka maxaa ku dhahdaa laga siiyaa. OB vegan ama oral polio vaccine was developed in 1960 by Dr. Albert Sabin. It consists of live polio viruses attenuated by extensive passage of original wild type strains of polio virus in cell cultures or in monkey brain in vivo. Okay, waxaa la ikhtiraacay ama lasoo saaray this vaccine 1960-gii ninkaa magaciisa loodhan jiray Dr. Albert Sabin, oo magacana loogu magac daray markaa Sabin vaccine, ayaa soo saaray live vaccine-kaasi isagoo ku tijaabiyey maxaan ku dhahdaa ayaa culture ku sameeyey nooc ka mid ah daanyeerka ama gorilaha. Stabilizing agent-kiisu waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa waa magnesium chloride. Marka leenahay yani stabilizing agent waxa weeyaan inay u ilaaliso oo ay maxaan ku dhahdaa u retain gareyso antigenicity-gii uu sheegaasi lahaa. Yani vaccine-kaasi antigenicity awoodu yani ku sababayay maxaan ku dhahdaa immune response inuu ku keeno marka jirka lagu mudo ay ilaalinaysaa. Marka waa stabilizing agent. Marka usage-keeduna waa polio-da in meesha lagaga saaro. Dooska laga siiyaa waa 2 drops. Ruutkuna waaba oral sida magaceeda ka muuqataba. Missile of maxaa ku dhahay administration-kuna waxa weeyaan tilt the child's back and gently squeeze the cheeks or pinch the nose. Marka ilmaha yar markaad siinayso waxaad camankiisa ayaad saa usoo godaysaa like this, saas oo kale aad camankiisa usoo godaysaa waanaad maxaan ku dhahdaayay madaxiisana aad saa u taagto si uu afka u kala furmo, labadiisa canna saasaad gacanta isugu keenaysaa. To make the most open, let the drops fall the dropper onto child's tongue, repeat the process if child spits out the vaccine. Waad ku celinaysaa marka hadduu ilmuhu iska tufo vaccine-ka mar labaad baad siinaysaa. Waxyaalaha ay keeni karto waxaa ka mid ah vaccine associated paralytic polio. Paralytic bay mararka qaar sababi kartaa, oo hadduu dee mutation keeno weeyaan maxaa ku dhahday vaccine-ka qofka lagu muday. Waxaa contradicted la ah gruubyada iyaguna immunocompromised, kaasina horeba usoo sheegnay HIV-ga iyo leukemia-da iyo malignancy-ga. Breastfeeding iyo mild diarrhea are not contraindications, iyaga oo caadi waa lala siin karaya. Storage-keedu iyada waxay noqonaysaa sidoo kale waa heat sensitive, minus 20 centigrade ama wax ka hooseeya, oo isaguna waa frozen state. Ilaa 2 sano wuu ooli karaa polio vaccine-ku. Marka isagu waa okay, oo saasaad oranaysaa markaad ilmaha siinaysa mechanism-ka procedure-ku saas u noqonaya. Qaybteedan kale ee IPV-ga ama Salk vaccine magaciisa la yidhaahdo waa maxaa ku dhahdaa injection-ka kii ahaa, walaakin waa cleared vaccine-kani. Kii hore isagu life u ahaa, kani waa cleared vaccine. Magaciisa kalena waxa la yidhaahdaa Salk vaccine. Isna waxaa soo saaray ninkaa la odhan jiray taariikhda marka ahayd 1955 Dr. Jonas Salk. Waa cleared virus, isna sidoo kale wuxuu ku tijaabiyey uun monkey kidney. Formalin baa loo isticmaalaa in lagu stabilize gareeyo kana. Isagu noocyo ma laha sidii kii hore monovalent, divalent, bivalent ma laha kani. Ruutkuna waxay noqonaysaa maxaan ku dhahdaa intramuscular or intradermal injection in lagu siiyo. Dosagekiisu waxay noqonaysaa 4 dose oo laga siinayo age-ka 2 months, 4 months iyo 6 to 18 months inta u dhaxaysa. Sidoo kale dooska u dambeeyaana wuxuu noqonayaa 4 to 6 years inta u dhaxaysa. Mid kasta interval between inta isku dhaxaynaysa waxa weeyaan 4 weeks, hal bil waa inay u dhaxaysaa. Marka wixii dosage la xidhiidho iyo waxyaalahaas oo dhan ba waxaad ka eegan kartaa de table-kii aynu kusoo dhaafnay xagga hore, ayaa mid walba kuu sheegaya dosage-ka iyo inta bilood isku dhaxdhaxaynayaan. Storage-kiisu ka waxaa noqon doonaa isna 2 to 8 centigrade in maxaa ku dhahdaa lagu kaydiyo. Waxaa contraindication la yeelan kara cid kasta oo allergy leh wax ka qaadi kartaa. Wax serious reactionisa ma laha, laakiinse waxyaalo yaryar oo minor local oo wuxuu sababi karaa erythema oo kale, in skinkii redness uu noqdo oo casaado oo kale, in duration oo kale uu sababi karaa in meesha lagu muda ay adkaato, ay hardening noqoto,
sidoo kale iswell inay sameyso ama inay tenderness noqoto, very sensitive to maxaa ku dhahda beinka inay sensitive noqoto. 0.5 ml baa la siiya, isaguna waa kaasi polio vaccine inactivated IBD. Groupkan waa kii DBT baa loo soo gaabsadaa marka la isku daro, ama DTB waa diphtheria pertussis and tetanus. Diphtheria and tetanus toxoid groupkan waa toxoid vaccineka ku yaan lahayn, typeka aynu soo sheegnay lahayn toxoid vaccineska. Iyaga laftirkooga waa clade groupkii ahaa, waxaa soo saaray 1940s-ka wixii ka dambeeyey. Iska soo dhaaf dhowr nooc buu leeyahay DTB-dani ama DBT-dani. 0.5 ml baa horta la siiyaa. Inta nooca ugu caansan waxaa ka mid ah DTWP oo loo soo gaabsaday diphtheria whole cell pertussis. Pertussiska laba nooca halkan aynu ku arkanaa waa kan. Pertussiska laba nooca waa mar clade whole cell uu yahay iyo mar uu yahay acellular pertussis. Clade whole cell marka uu yahay, yacni waxaa lasoo qaadanayaa whole the pertussis antigens, maxaan ku dhahdaaye microbe-kaasi whole cellkiisiiyo ah clade, laakiinse qayb ka mid a lagama soo qaadanayo, whole cell baa lasoo qaadanaya clade forma. Acellularka marka uu yahayna maxaan ku dhahdaaye waxaa laga soo qaadanayaa un maxaan ku dhahdaaye qaybta geneticskiisa ama recombinant-ka ah. Marka DTBD baa intaa nooca. Marka DTWB daasi waa diphtheria whole cell pertussis. DTAP marka ay tahayna waxa weeye diphtheria acellular pertussis. TD small AB da marka ay tahayna waxa weeyaan waa acellularkii, laakiinse muxuu kaga duwan yahay ta hore labada dhexda imika ku jira labadaasi imika taa markaynu dul taagannahay, iyadu waxa weeyaan DTAP oo waxa la siinayaa waa diphtheria acellular pertussis. DTAB small a small d marka ay tahay waxa weeyaan waxa la siinayaa maxaan ku dhahdaa adults-ka iyo adolescentiska. Okay, DT-da marka ay tahayna waa only diphtheria oo keliya weeyaan, oo ciyaalka yar baa la siinayaa. Small TD-da marka ay tahayna waa adult dose-ka, dadka waaweyn dose-ka la siinayo foomkiisa sidaa loo qorayaa. Marka waxbaa ku qalqalin magacyadan meesha ku qalqalin dhammaantood qaarna waxa weeyaan un wax 7-7 sano ka weyn iyo wax 7 sano ka yar. Deedna vaccineskan 3 of them DTWB iyo DTAB iyo DT are given to children younger than 7 years. Kuwa waxaa la siinayaa dadka ka yaryar 7 sano, xagga TDAB iyo TD-na la siinayo individualiska ka weyn maxaa ku dhahdaaye 7 sannadood, oo marka adolescent iyo adultba isku noqonaya. Marka waa taa smallka iyo D-da smallka, waa intaasi kaga duwan tahay kaa kale, waa D-daasa smalla. Tanna dee maxaa ku dhahay D-dana smalla waa ta TD. Kuwaasaa markaa sidaa loo kala siinaya. Okay, hadayna xabad xabad u eegna bal waxaan isku wada dhex jiray DBT-da diphtheria-da oo kale. Isaga waxaa lasoo qaadanayaa bacteria-da oo sunteedii detoxified laga dhigay, injectable weeyaan, oo IM-ka laga siinayaa maxaa ku dhahdaayey pertussiska oo kale. Labada nooc buu isagu noqonayaa si aynu soo sheegnay, mar isagoo kelida marna isagoo ah maxaa ku dhahdaayey marka qaybtan acellularka recombinant-ka ah waxaa isticmaalay US oo kale, Japan oo kale, Europe oo intaas oo dhan ba liisan bay ka haystaan in laga isticmaali karayo. Walow uu maxaa ku dhahdaayey qaali yahay markuu kan yahay, xagguu kana yahay cheap uu yahay. Markay leenahay pediatriga la siiyaa ama qaybta caruurta laga siiyo diphtheria-dan DBT-dan, approved for children 6 weeks to 6 years ama ilaa 7 sannadoodba. Marka waxay ka kooban tahay iyadiioo la isku daray diphtheria-dii iyo tetanuskii iyo toxoid-kii, tetanus toxoid oo laisku daray as pediatric oo ciyaalka la siinayaa oo less than 7 years ku yaan lahayn. Kuwana waxaa la siinayaa dadka adolescent-ka iyo kuwii waaweynaa. Tetanus oo kale iyada formalin baa lagu inactivate garayaa, oo inaga oranay dee waa la dilayaa oo waa clade form. Marka markan inactivation-ka laga digayo waxaa la isticmaalayaa molecule-ka la yidhaahdo formalin. 3 ama 4 dose baa laga siinayaa, sidoo kale booster baa la siinayaa. Booster-ku muxuu ahaa, wuxuu caawinayaa uun maxaa ku dhahdaa immune response-ku jirkaagu sameynaya. Marka every 10 years-ba waxaa la siinayaa maxaa ku dhahdaa booster, hal booster-ba la siiyo. Booster-kaas yacni 7 sano
ayuu ku dhex jiri karayaa, ayuu ka qayb qaadanayaa immune response-kii. Waxaa la sheegaa tetanus-ku inay tahay 100%, 10 years bayna shaqaynaysaa. Marka maxaa ku dhahdaa, waxaan lala siiyaa maxaa ku dhahdaa difteeriyada odiga arkay DTaB iyo pertussiska-ba. Wax adverse reactions-a waxay sababaan 20% 40% pain, redness, swelling bay sababaan. Temperature-ka oo kale laga yaabaa in kor ay u qaadaan 101 Fahrenheit ay gaadhsiiyaan 35% or higher. Wax ma laha more severe adverse reactions ama ma sababaan waxyaalaha ay localka ay pain-ka iyo redness-ka iyo swelling-ka mooyaane ma sababaan maxaan ku dhahdaa waxyaala kale. DBT contraindications, severe allergic reactions to vaccine component or following her period dose. Encephalopathy not due to another identifiable cause occurring within 7 days after vaccination. Waxa ay sababtaa oo keliya in brain disease qofka ku dhaco, yacni brain-kii qofku inay noqoto malfunction or damage, damaged inay noqoto. Intaasa ugu badan wax contraindication adagoo ay sababto. Precautions-ka la yeelanayo ama taxadariska loo baahan yahay qofku inuu qaado marka uu isticmaalayo this vaccine waxa weeyaan: haddii uu arko moderate or severe acute illnesses, haddii uu temperature-ku ka bato 105 Fahrenheit ama 40.5 centigrade ama wax ka badan ba uu noqdaba 48 saacadood gudahood, oo wax kale oo dee kiciyay temperature-kaasina aan u jirin, waxyaalaha taxadarka aada u yeelanayso yacni inaad ka joojiso ama de aada dhakhtar geyso. Collapse or shock, hadduu yacni qofkii shock oo kale uu sameeyo 48 saacadood gudahood, hadduu ilmuhu oohin joojin waayo wax ka badan 3 saacadood 24 saacadood gudahood, dawakhaad iyo xumad hadduu yeesho ilaa 3 cisho, oo waxyaalaha yacni taxadarka aada u yeelanayso. Now here is hepatitis B vaccination. Waxaa lasoo saaray this hepatitis 1965 taariikhda markay ahayd, oo magaciisana waxaa la odhan jiray beriga hore Australian antigen, lama odhan jirin hepatitis ba. Waxaa lagu tijaabiyey kana gorilahaasi chimpanzees-ka la yidhaahdo. Licenska plasma derived group-ka waxaa la siiyey taariikhda markay ahayd 1981, xagga kan kalena la siiyey recombinant vaccine kana 1986. Yacni plasma derived iyo recombinant vaccine ama recombinant derived waa labada form ee loo sameeyo hepatitis B vaccine-ka. Mar waa plasma derived, marna waxa weeyaan recombinant vaccine, marna plasmaha lasoo qaadanaya, marna waxaa lasoo qaadanaya jiniska viruskaasi. Marka labadaba in la isticmaalo licenska, midna 1981-kii baa la siiyey, midna waxaa la siiyey 1986-kii. 1991-kiina waxaa la qaatay inuu yahay universal infant vaccination, halka 1996-kiina la qaatay inuu yahay universal adolescent vaccination. In cid walba ay khasab tahay inay qaadato ciyaal iyo dad waaweynba. Hepatitis B vaccine-kan waa vaccine against hepatitis B oo lasoo saaray 1980s-kii meelaha markay ahayd. In ka badan 110 waddan ayaa hadda isticmaala, oo ay boolisigooda ugu jirtaa in ciyaalka lagu talaalo hepatitis B vaccine-ka. In ka badan 110 waddan ayaabay u tahay maxaa ku dhahdaa national immunization way ahayd. Marka waxa uu ka hortagaa this hepatitis B vaccine inuu gudbo sidoo kale hepatitis V vaccine iyo hepatitis V maxaa ku dhahdaa hepatitis B iyo hepatitis V labadaba in loo isticmaali karayo in lagaga hortago. Waana laba nooc sidaan hore usoo sheegnay, waa plasma derived ama recombinant DNA. Plasma derived koo kale iminka laga baxay badankiisa oo aan la isticmaalin, oo mainly iminka kana la isticmaalaa uu u badan yahay oo uu yahay maxaa ku dhahdaa recombinant-ka. Marka kan waxaa laga isticmaalayaa this vaccine derived from the plasma of hepatitis antigen positive donors. Marka waxaa lasoo qaadanayaa antigeniska cidda hepatitis-kaasi positive-ka ah, consists of highly purified formalin inactivated ama heat inactivated. Waxaana loo isticmaalayaa maxaa ku yidhahdaa formalin ama heat in lagu inactivate gareeyo
maxaa de virulence-ka uu leeyahay this vaccine, si aanu de u noqdo yani non infectious, qofkii aanu infection uunu ugu sababin. USA iyo France ba waxaa laga soo saaray this vaccine 90 ID 1 iyo 90 ID 2 gii infantiskoka, iyaga waxa ay yihiinba universal immunization. Infants and adolescents is not vaccinated previously. Catch up vaccination. Catch up waxaad ku arki doontaa xagga catch up vaccination ay ku qoran tahay tableki ugu horreeyeen markii intusiyan in lahaa soo download garaysta. Catch up vaccination-ku waxa weeyaan dadka miskareeyay waqtigii loogu talagalay vaccine-kaasi in dib loogu celiyo. Marka waa dib u talaalis af Soomaali ahaan. Yacni qofkan waxay ahayd talaalka inuu qaato age-ka markuu jiray. Haddii aanu qaadan, talaalo badan baa catch up loo sameeyaa xilligaa uu joogay imika in la siiyo vaccine-kaasi. Marka ciyaalka iyo adolescent-ka not vaccinated previously, markii hore aan istalaalin, catch up vaccination baa loo sameynayaa. Sidoo kale dadyooga meelaha buuqa ah ka shaqeeya ee iskugu yimaado ee madaarada iyo hudheelada iyo meelahaasoo kale, iyagana waxa weeyaan inay muhiim tahay inay qaataan talaalkaasi. Hemodialysis-ka dadka ku jira ee kelyaha loo sifeynayo, iyaguna waa inay maxaa ku dhahdaa inay qaataan. Recipient of blood and blood products, dadka iyagana dhiigaga lagu shubayo iyo waxyaalahaasi. Susceptible drug abusers, sexually active men and women, susceptible inmates who have history of HIV. Dhammaan gruubyadaas oo dhamba waa dadka la rabo inay maxaa ku dhahdaa inay qaataan. Household contacts and sex partners of hepatitis B vaccine carriers, iyaguna waa inay qaataan. Population-ka high incidence-ka u leh ama aad ay ugu nugushahay in xanuunkaa laga dhex qaado, iyaguna waa inay qaataan. International travelers, dadyooga travelers-ka meelaha ku imka, dad jaamacad xaraysata ama aad waxbarar u baxaso, ulguweydiinaya maxaa ku dhahay talaalkan. Transplantation-ka dadka loo sameynayo, iyaguna waa in ay haystaan this vaccine. Vaccine-kani marar badan combination buu geli karaa in cid kale ama vaccine kale lagu xoojiyo. Vaccinada lagu xoojin karo waxaa kamid ah kaynu kasoo sheekaynay BCG-ga, MMR-ta, measles mumps rubella, HIV-gii, hemophilus influenza, type B, diphtheria-da, tetanus-ka, pertussis, dhammaantoodba iyo booliyadaba waa la siin karaa, oo wuxuu ku noqon karaa conjugate in la siiyo maxaa ku dhahdaa gruubyadaasi. Intramuscular baa qofka lagaga mudayaa sidii BCG-ga oo kale, gacanta xagga sare laga siinayaa, muruqiisa gacanta xagga sare ayaa qofku uu ka qaadanayaa. Dosiska la siinayo waxa weeyaan maxaa ku dhahdaa interval, marka koowaad marka la siiyo, mar labaadka doska labaad ee la siinayo waana bil u dhaxaysaa maxaa ku dhahdaa ama 4 week haddaynu sida kale u dhigno. Doska saddexaad ee la siinayo waa inay 5 bilood ay u kala dhaxaysaa doskii koowaad iyo kan, ama waa inay 8 week ay u dhaxaysaa. Saddexdaa dos baa markaa maxaa ku dhahdaa la qaataa. Laba form buu leeyahay, reconfigus iyo injurigus B dose. Marka dadka wixii ka yar haddaynu u dhigno si kale aan isugu kii daro infantis and children less than 11 years iyo qodobkaa kale ah adolescentiska 11 ilaa 19 years, haddaynu isku darno aynu u bedelno 20 sano wixii ka yari, haddii uu type-ka yahay reconfigus-ka waxay qaadanayaan 0.5 ml, labada buwa iskaga mid. Waxay ku kala duwanaanayaan uun maxaa ku dhahdaa haddii uu noqdo less than adultiska wixii ka badan 20 years inay ka qaataan 1.2 ml. marka labadanba isku macnuun reconfigus-ka iyo injurigus-ku 0.5 ay qaadanayaan, age-ka wixii ka hooseeya 20 wixii ka sareeyana waxay qaadanayaan 1 ml. waxyaala badan baa hoos u dhiga response-ka talaalkan. Qofkii la talaalay ayaa haddana immunity-giisii aanu la qabsanayn, xanuunkii qaadaya haddii uu ku dhaco dadka smokeriska ah, obesity people-ka, HIV infectionist-ka, immunocompromised patients-ka, dadka hemodialysis-ka ku jira kelyaha loo sifeynayo, prematurity-ga, waxaasoo dhanba waxay ka wada qayb qaadanayaan inuu hoos u dhaco effectiveness of hepatitis B vaccine. Vaccines-ka qaarkood ba ah ama la recommend gareeyay xilliyada maxaa ku dhahdaa epidemic-isku ay jiraan, xanuunadu ay faafayaan, kaasaa kamid a Japanese B encephalitis vaccine. Japanese encephalitis-kan waxa uu ku dhacaa maskaxda,
ayuu ku dhacaa. Tallaalkan waxaa la soo saaray 2009-kii, waxaana la siiyaa 17 jir iyo maxaa ku dhahdaa wixii ka weyn 0.5 ml ba subcutaneous maxaa ku dhahdaa laga siinayaa. An immunized child waa ciyaalkii dadkii aan istalaalin schedule-kooda. Haddaan si kale u dhigno waa catch-up vaccination. Catch-up-ku muxuu ahaa? Waa dadki aan istalaalin inkay dib loo talaalo. Marka dadka aan istalaalin hadday ka yar yihiin 7 jir iyo hadday 7 jir ka weyn yihiin, waa talaalada la siinayo. Cadiga kuwada arkaya dhammaantood waa talaalka la siinayo. Haddii kan age-kiisu ka yarahay 7 jir, marka koowaad ku yimaadaba waa in talaaladaa siisaa. BCG-ki waa ina siisaa, oral polio vaccine-ki waa ina siisaa, difteria bertussis tetanus-ki waa ina siisaa, hepatitis B vaccine-ki waa ina siisaa. Hadduu 7 sano ka weyn yahay, tetanus toxoid-ki waa ina siisaa, tetanus difteria-di waa ina siisaa, hepatitis B vaccine waa ina siisaa. Okay, waa marka koowaad ku yimaado. Saasi jadwalkii ugu wadasaa. Marka labaad ku yimaada, yacni waa after 1 month. Marka saddexaad waa after 2 months. Marka afaraadna waa after 6 months. Marka dambena maxaad samaynaysaa? Every 3 years ayaa typhoid booster siinaysaa. Xagga markii hore uu ahaa 10 years, maadaama qofkani uu ka habsaamay iminka. Talaalada loo sameeyo meelaha goonida ah, yacni dadka healthcare workers-ka, caafimaadka dadka ka shaqeynaya, hadday nurses yihiin, hadday laboratorians yihiin, hadday nutritionalists yihiin, hadday doctors yihiin, dhammaantoodba waa in laga talaalaa hepatitis B, influenza, MMR. Sidoo kale dadyooga ka shaqeynaya public safety-ga sida police-ka, firefighters-ka, nimanka debdemiska, iyo shaqaalaha iyo dadka ka shaqeeya meelaha disabled people-ka ay ku nool yihiin, dadyooga maxaanku lixaadkoogu aanu dhammayska tirnayn, iyagana waa in laga talaalaa hepatitis B-ga iyo influenza-ha. Nimanka ka shaqeeya meelaha suuda, fats and animal handlers, nimanka xayawaanka carbiska iyo xoolahaba qaadqaada, ee yacni beeraha ka shaqeynaya maxaanku lahdaaye meelaha zuuda ee xoolaha lagu dhaqo, iyagana waa in laga talaalaa rabies-ka, plague-ga, anthrax-ka, sewage workers-ka, nimanka jibiya ama qoda bulaacadaha oo kale iyo suuliyada oo kale waa in laga talaalaa, iyagana xanuuna difteriyada, hepatitis A-ga, polio-da, taabku isagu waxa weeyaan typhoid iyo paratyphoid. Marka paratyphoid-ki waa laba nooca, A iyo B. Marka taab marka waa typhoid, A iyo B-na waxay noqonaysaa paratyphoid A, paratyphoid B. Intaasaa la soo gaabsaday. Food handlers-ka, nimanka cuntooyinka iyo khudaarka packaging-kooga iyo processing-kooga waxaa ka shaqeynaya, iyagana waa in loo sameeyaa. Nimanka military-ga iyo xeryaha qaxootiga kuwa ku jiro dhan, iyagana waa in vaccination noocyada loo sameeya. Marka dhammaan dadkaasi waa dadyoogi kala duwanaa ee loo sameynayo ama meelihii laga sameynayo. Special groups, dadyoo khaasa, iyagana sidoo kale loo sameeyaa talaalada. Immunocompromised persons-ka, dadka yacni kansarku ku dhacay ama HIV-ga oo kale uu ku dhacay, hemodialysis-ka dadka ku jira, kelyaha loo sifeynayo ama transplantation-ka loo sameynayo, iyagana waa in maxaan ku leedahay xanuunada iyagana laga talaalaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo efficacy of vaccine ama magaciisa kale preventable fraction. Waxaa la ogaanayaa efficacy-ga, xaddiga waxtar ee uu leeyahay talaalka la rabo in lasoo saaro. Marka waxaa la isku qaybinayaa percentage of controls dying, haddaynu si kale u dhigno waxa weeyaan unvaccinated people-ka, dadka aan la talaalin, oo laga jaray dadka la talaalay, oo loo qeybiyey dadka aan la talaalin. Marka controls-ku waxa weeyaan unvaccinated people, dadkii aan talaalka helin. Marka waxaa kuu soo baxa hadduu 80 ka hooseeyo, efficacy-giisu aada buu u hooseeyaa. Hadduu 80 wax ka sareeyo yahayna, talaalka waa la sii deynayaayo, marketing-kii buu gelayaa, waa talaal maxaan ku dhahdaa waxtarkiisu uu fiican yahay. Sayn hore usoo sheegnay waxaa jirta groupya la yidhaha conjugate vaccines. Markaynu ka sheekeyno vaccine componentsku, iminka antigen waynu kasoo sheekeyno, dee waxaynu ka waramaynayba life-ka iyo markaan lahayn waxaweye inactivated-ka, toxoid-ka, waxaas conjugate baasna jira, stabilizers baynu kasoo sheekeyno, magnesium-t iyo groupyadii la isticmaalayaha kuwii ilaalinayay yacni maxaa ku lahaa antigenicity-ga, adjuvant disbaynu kasoo sheekeynay inay jiraan. Waxaasoo dhanba waxa weeyaan components of vaccine. Waxaa jira marka conjugated agent group la yidhaahdo. Marka kawaasi waxa weeyaan waa carrier proteins, inay hayaan oo ay qaadaan proteins-ka, waxay la combine garoobayaan antigeniski si ay u improve gareeyaan immunogenicity-ga. Suspension fluids baa jira,
kuwan iyagu waxay sameeyaan concentration-kii vaccine-ka inay ilaaliyaan iyadoo la isticmaalayo ama water, saliin, tissue culture mixture, preservatives baa jira oo iyaguna loogu talagalay inay ilaaliyaan maxaa ku dhahday vaccine-ka efficacy-gisi. Vaccine-ku haddaba failure siduu noqdaa. Vaccine failure-ku waxay ahayd markuu jirku samayn waayo wax response-a. Waxaa laga yaabaa haddii xanuunu ku sababo vaccine-ka laftarkiisu, haddii uu xanuun sababo oo uu organism-kani uu dee xanuun ku jawaabo sidhkii vaccine meesha kama dhacayo, ama haddii uu noqdo fault production of specific lot of vaccine, yacni not enough antigen, antigen-kana aad wax ku midiso oo kale, haddii uu yahay mid maxaa ku dhahdaaye dee aan aad xaddigiisii buu u yar yahay, xaddigiisii booster-na aanad u samaynin. Unsatisfactory storage, haddii vaccine-ka la rabay yacni in temperature-ka intaasaa lagu ilaaliyo, adiguna aad bannaankii iska dhigtay oo dibaddii aad kaga isticmaashay halka iska yaalay, ama aad exposure to heat ama light aad usoo saartay, ama isagoo aan loogu talagelinba in la fadhiisiyo aad freezing ka dhigtay, waxaasoo dhanba waxa ay sababi karaan vaccine failure. Haddii aad administration-ka khalday, haddii uu IM ahaa oo adiguna ka siisay oral, de vaccine-kaasisna shaqayn maayo, waxyaalahaasoo dhanba waxay ka qayb qaadanayaan maxaan ku dhahday vaccine failure. That's all about maxaan ku dhahday intii casharkeena part 2-gii ka harsaneyd. Waxaa ugu muhiimsan in qaybta vaccine schedule-ka oo inaad qofku si fiican u akhristo abkaasi, intaasaad si fiican wax badanaad ugaga fahmi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.